بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا ناقصين دا وضيال كسور دوا هذا برنامج كين حقي حقيقة اس اس تي في يولو تشيكتشيكا كيبل وعندنا قد داونا نيسان برنامج كا وحا انو فلان غين دونو انو سورو ريح وقيه وقدم بيي دبعا قيس كافريكا غارهانا دالكا صوماليا وركي وقدم بيي صاحب كان برا إلك عسى سودة وبرا هذا ما سنتا انكو رينو مسؤولين صوماليات وكترسن متكم بدا مامل قبل ديدا دالكا صوماليا ايال الشيقين لولا ايهي دون اي سار رايان حقيقة ترسن المسؤوليين تاسا حقايسة كوها اللابين اللولا ايهي مسؤوليين كترسن مامل كهير شبه اللي ايه اللولا ايهي دون اي سار رايان وبيغ شبه اللي ميلو لو مقالة بردوين وحانو غين وبيغ شبه اللي وفتحها دا سميي وحالت اذي اذو اضاك اي هادا كجيتو عكرنانها مقالة بردوين قبل كهيران dad badan ba geeda saanada dad ma meelo martay taagaha hadda xaaladooda ku maareenaya wabigana ilaa dadkan marka xagee mareen dadka shacabka dadkan maaragtay mas'uuliyiinta la leeyahay mas'uuliyiinta waxaan soo laaban doonaa laakiin ilaa 12,000 oo ruux gaaraya ku barakacay fatahada wabiga shabeelle sameeyay dadkan marka waxa ay la socdeen dooni wabiga shabeelle ay u socdeen ay dhex socdeen waxaan u socdeen meesha dadku ku barakacay magaalada Beledweyne dadkan marka waxa ay u socdeen in ay soo sameeyaan kormeer iyo indhayn xaaladda dadka iyo qaab gargaarka lagu gaarsiin karo waxa kamid ah gudoomiyihii magaalada gobolka Hiiraan ba kamid ahaa Abdullah Afrah waxa kamid ahayd gabadh ayda duqa magaalada Beledweyne ah iyo ilaa 20 ruux oo kale iyo ilaaladii mas'uuliyiintaasi sida wararka lagu soo gaarayaan hadda waxa la soo badbaadiyay war hor dhacay sheegayaan gudoomiyihii gobolka Hiiraan waxa soo badbaadiyay duqi gobol magaalada Beledweyne gabadh ayda safiya lagu magacaabayna waa la soo badbaadiyay mas'uuliyiin kale wali la leeyahay oo iyagana doonto ay la dagtay wararka to wali aan xogtooda si rasmi ah soo bixin ba jirto oo ay sheegayaan in mas'uuliyiin kamid ah maamulka doonto ay la dagtay in qaarkood ay meeshaasi ku dhinteen marka warbixinada rasmi ah dabcan waan heli doonaa daawadayaashana waan la wadaagi doonaa muuqaaladaasi iyo mas'uuliyiinta ka hadlay laakiin xaaladaasi cakiran waayahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maaragtay gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo ay dhinac taagnaayeen saddexda madaxweyne ee maaragtay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maaragtay Galmudug waxay darhaad magacaabeen guddi ka shaqeyn doonta maaragtay taakulaynta dadkaasi fatahaduhu ay saameeyeen gobollada kala duwan oo maaragtay ay ugu daran tahay maaragtay gobolkan gobolladan maaragtay Hirshabeelle uu ka arimiyo Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah iyo qaybo Jubbaland ka mid ah sida hadalka loo dhigay iyo Galmudug iyadana qaybo ka mid ah in saameynta meesha ka dhacday guddidaasi ay taakulayeen guddidaasi waxay u badnaayeen wasiirada xukuumadda Soomaaliya guddidaasi ilaa hadda intaan ka warqabna xagee gaareen shaqadooda ma bilaabeen arintaas ka jirta maaragtay fatahadahani ay sababeen ama Hiiraan ha ahaato ama maaragtay gobollada kale ahaatee ilaa hadda khasaaruhu intee dhan yahay nur aad uma san tahay dabcan daawadaashana way la socdeen guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shalay sidoo kale warbixinadii daawadayaasha aan la wadaagno waxaa ka mid ahaa muwararkii shalay Soomaalida in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare isagana uu guddi magacaabay kaasi oo la shaqeyn doona guddigii hore ee ra'iisul wasaaraha uu magacaabay guddiga ra'iisul wasaaraha uu magacaabayna waxa uu ahaa sidii dowladda federaalka ahaa ay qaybteeda uga qaadan lahayd sidii loo caawin lahaa dadka fatahadahaasi ku barakacay ilaa iyo hadda si rasmi aha looma shaacinin tirada dadka ku waxyeeloobay iyo inta ay gaarayso guryaha ama dadka hoygoodii halkaasi maartay biyahaasi ay la tageen laakiin ilaa 12,000 ayaa ku barakacay baa la yidhi khasaaraha marka dhimasha ilaa 12,000 oo ruux ilaa 12,000 oo ruux laakiin khasaaraha ama dad dhimashadii ama xoolo ama guryihii dadka burburka soo gaaray weli si rasmi ah looma hayo waxaana filayaa in maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda ay wax badan soo bixi doonaan marka weli dabcan aad bay shacabka Soomaaliyeed uga dhiideen arintan arin u baahan weeye gurmad guud oo meel walba oo Soomaaliya joogta ay u gurmato shacabkaasi dhibaateysan ma aha markii ugu horeysay mar walba oo uu roobdo wabiga Shabeelle uu fatahada sameeyo reer Beledweyne waa dhibanayaasha koowaad ee dhib ku soo gaaro ilaa subxaana wa tacaala waxaan u rajaynayaa dadkaasi in ay helaan gargaar degdeg ah oo dhan walba aha oo dadkaasi dhibaateysan shacabka u badan ee lagu maartay samata bixiyo xaaladaasi adagna ay uga baxaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhammaantoodna iyo shacabka Soomaaliyeedna waa in ay maaragtay guntiga ay naysha iskaga dhigaan
oo ay u istaagaan sidii shacabkaasi loo gargaari lahaa meel kastoo la joogo ee aan lagu fiirinin shakhsiyaad iyo maamulka Hirshabeelle awooddiisu ay kooban tahay iyo dowladda federaalka oo maaratay hadda aad mooddo dalka inuu arrimo siyaasadeed iskaga jiro oo maaratay xaalado badan dalka uu ka jiro iyo weliba amnigii oo dee aan laisku halayn karin oo dadkiinu iska dhaqaaqo aan meel kasta wax la gaarsiin karin oo u baahan in goobtii dadkii aadi lahaa amnigoodii la sugo oo ciidan tayale maaratay ay raacaan hay-adaha maaratay gurmadka fidinaya iyo weliba mas-uuliyiintii dowladda iyo shacabka laftigooda u gurmanaya waa yahay dabcan saan ognahay gobolladan fatahaaduhu ay ka jiraan qeybo kamida waxaa haysta nimankii ku jabhadeynaya wadanka dhulka ay ka arrimiyaan nimankaasi fatahaaduhu iyada kama jiraan miya mise maaragtay haddii ay ka jiraan fatahaadaha meesha ka jira dhibaatada ay shacabka u geystaan waa maaragtay waxay un la mid yihiin kuwa aan loogeyn oo kale ilaa iyo hadda dabcan lama shaacinin laakiin waa laga yaabaa maadaama gobolka ay qeybo kaga sugan yihiin in meelaha ay iyaguna ay ku sugan yihiin in fatahada ay ka dhaceen laakiin hadda si guud baa looga hadlay uun gobolka hiiraan fatahadaha ka dhacay oy usii daran tahay magaalada Beledweyne marka dowladdu iyo maamulada ka jira Hirshabeelle arrimaha ay ka hadleen dabcan si guud weeye laakiin wax hadda adiga gooni ku ahoo meelaha al-shabaab joogaan hadda dhibaatooyin ka dhacay lama sheegin laakiin waa laga yaabaa in meelaha iyagana ay ku sugan yihiin ay dhibaatooyin ka dhaceen haddii ay dhibaatooyin meelahaas ka dhaceen dabcan mas-uuliyadda iyaga ayay saaran tahay si dadkaas ay u gargaari lahaayeen ee ay u gacan qaban lahaayeen. Waxaa ku dhacday Beledweyne daad iyo biyo roob marka saake waxaan usoo baxnay inaan gurmad dad go-doon ku ah guryahooda inaan gurmad u noqono alxamdulilah intaan dhex ku jirnay deyntiya nala gadoontay wabigii iyo waadi meelay dhahaayaan oo biyaha iyo wabigii iskaga darsoomaan ayaa hir ama nagu yimaaday sidii markay deyntii noola gadoontay ilaa iyo 10 qofood ku weynay aniga iyo gudoomiyihii hore iyo advisorka oo madaxweyne waare yaan naga badbaadin. Marka sidee adinka kusoo badbaadeen? Ma laydin soo gaaray bal sawir yar naga sii jawigaad kusoo badbaadeen? Anaga ilaahana badbaadiyey laakiin dabaal aan aqrinay ayaan derbi masaajid ah dabaalanay kadibna derbigii ayaan qornay. Waa garta marka 10 qof ee dhimatay marka laga soo tago Dahab Axmed 9 kale qof maxay ahaayeen? 9 qof oo kale waxay ahaayeen yar xogeyntaydii ahaa ee Sharmaaska la dhahayay yar wuxuu ahaa gudoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Shibis oo halkan u yimaaday inuu dhalinyarada fasax aan kasoo qaatay gudoomiyaha degmada Shibis inuu dhalinyarada isho oo iga kaalmeeyo wiil kaleetana darawalka iyo ahaa 4 qofoodna waxay ahaayeen dad kale shooyiga la diyaar ka tegeysay oo markii naga codsadeen in aan raacaan. Waa gartay bal marka waxaad iga warantaa 10 qof meedadkooda ma la wada helay mase dahaba keliya la helay? May hal qof meedkiisa ay hadda lama helin ilaa hadda helikopterka ayaa raadinaya. Hadda waxaan rognaa xafiiska iyo inka degmada Beledweyne ku yaalo haddii la helan insha allah waa niilo soo socodsiin doonaa. Maxaad ugu malaynaysaan inay dhinteen marka 10 qof mase waa lala yahay keliya idanka tahay? Wallaahi waxaan ugu malaynaynaa anaga meesha marka derbiga soo kornay meesha waxaan joognay 2 saacadood aan ku goodoosanay ilaa deyn kale nooga imaaday marka 2 saacadood waxaan raadinaynay qof dhaqdhaqaaqaayo 3 qofoodaa waxaan aragnay meel geeda heestaan 3 qofoodaa lasoo badbaadiyay laakiin intaan kale intama aanan helin alxamdulilah inaa lilahi ina ilayhi raajicuun. Marka gudaha magaalada Beledweyne miya mase banaankeeda waayo meeshaan dadka intaasi in la eg webiga uu qaaday moolkaas? Waa gudaha magaalada Beledweyne. Dadka ku go-doonsanad u gurmanaysay dadka ku go-doomay ood u gurmanayseen tiradooda waa intee in la eg oo qoysaskood ii sheegtay? 10 qofoodaa la iigu dhahay. Waa garta wax dhimashaa iyagana? ilaa hadda wax dhimasho kama warhayno. Anaga xalay roob badan dacay, biyo baxa wuu jiray, laakiin roobkii xalay dacay ayaa wabigii uu sii buuxsamay. Saake waxaan dadka gargaarka ugu fidinayna roobkii xalay dacay ayaa biyihii gurigii kasii buuxiyey siday rabeen inay kusoo baxaan. Kahor wuxuu dhahay waa joogi karnaa gurigeena korkiisaan joogeyna, laakiin roob maadaama uu daayo caruur yaryar iyo dad duqooshin ah
waxay u baahdeen in laga soo bixiyo. Waa gartay marka ogaanteeda biyaha wabiga waxay ahaan jireen kuwo fadhiyo marka ay xataa daadadka ay soo baxaan. Marka adinka mahir ayaa idin yimid doonti aasaarnaydeen maxaa ilaa heerkaas xoog ay ku gadoonta keenay? Waa adigii roobka biyihii keenay ayaa xoog lagu dhuftay doonta. Waa ta hadda marka darawalka leh tartiib gudoomiyihii walaa tartiib waa adigii biyo xoog ay usoo socdaan tartiibka uu dahay iyo doontii gudoonta isku imaatay. Waa garta hadda ugu dambeyntii masiibadan fatahaada ee beledweyn ka jirto xadigeeda maxaad ku qiyaasi lahayd? Wallaahi waxa aan ku qiyaasi karan ma jirto. Marka runta kaala hadlo waa masiibo rabaani ah. Ilaahay ha naga caawino. Haduu al yidhaahdan sidaa la socotiin madaxweyne Ibrahim Misterka iyo madaxweyne Waare way ka shireen. Long time plan hadda laga fikirooya mar ma aha laba ma aha waa wax soo noqnoqonaya. Marka hadda waa wax in aysan haduu al yidhaahdo waxaynu kusoo noqon doonin. Waayahay aan ka gudubno ilaahay waxaan uga rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed ee maaragtay dhibanaha waa biyahaasi kusoo fatahay in uu gargaaro isla markaasina ka samato bixiyo dhibaatada ay biyahaasi u geysan karaan. Waayahay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dabcan waxay ku jireen xaalad maaragtay ay ka midaysnaayeen oo loolankii maaragtay iga dhexeeda ahaa. Xagee ku dambeysay loolankaasi? Waxaa dabcan aan ogay maalmahan in urur goboleedka iga dabcan oo la aasaasay 1986 oo Soomaaliya aasaastay in wadamo kale inta badan xilalka urur goboleedka isku wareejin jireen, gaar ahaan xoogayaha guud urur goboleedka iga iyo gudoomiyaha oo Soomaaliya aasaastay weligeed aysan jaga ka qabanin. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu aad u qudraynayay in maartay ugu yaraan haddii gudoomiyaha Soomaaliya ay weydo in xoogayaha guud ay hesho. Jabuuti ayaa iyadana ku dadaalaysa in iyadana xoogayaha ay hesho. Marka waxaa isku saf ahaa Soomaaliya iyo Jabuuti halka Kenya. Dabcan dee labo wadan oo walaalo ah. Halka Jabuuti, halka Kenya iyo Ethiopia ay isku dhilcahayeen. Waxaan ogeyn bishan hadda gabagabada ahaa in 12-kadii lasugu tagay magaalada Addis Ababa, madaxda urur goboleedka IGAD halkaasina uu ka jiray shir u dhexeeyay madaxda maamul urur goboleedka IGAD oo lagu wada hadlayay sidii xilalkan loola kala wareegi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya dabcan waxaa la sheegay inuu diyaariyo qofkii qaban lahaa ee Soomaaliya ay qaban lahaa xilkaas xogayaha guud oo hadda ay hayso Kenya, gaar ahaan nin Soomaaliyeed lagu magacaabo Maxbuub Macalin. Gudoomiyahan waxaa hayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Marka waxaa la sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay isku dhicay noqdeen. Itoobiyana markaas ay isku raaceen in loo dhiibo xoogayaha guud Maxbuub oo markaas lagu wareejiyo Itoobiya, halka gudoomiyaha oo Abiy hayana la siiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waa kii marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay wadeen isxulufaysi iyo shir degdeg la isugu imaanayo maartay looga arsanaya arintan. Laakiin tii waxaa moodaa in xoogaa aysan saameyn yeelanin oo arintii laga hordhacay. Itoobiya marka waxay qaadatay xoogayihii guud oo lagu magacno waxaa loo dhibay in la dhaho Warkane Webuye. Ninkaasi wuxuu soo maray ama soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, halka la qorsheynayo in gudoomiyahana loo dhiibo oo Abiy uu ku wareejiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Marka Kenya waxay wareejin doontaa xoogayihii guud oo Maxbuub u hayay urur goboleedka IGAD oo shaqsiyaas Itoobiyaanka lagu wareejin doono, halka Abiy ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu rabay inuu Uhuru ku soo wareejiyo. Uhuru ku wareejin doono, halka marka waxaa muddaa inuu xoogaa ay kusoo afjarantay rajadii ay lahaayeen Soomaaliya iyo Jabuuti ee xilalkan in wuxuun ay ka helaan. Marka waxaa muddaa dadaaladii ay wadeen Jabuuti iyo Soomaaliya in hadda ay aad u soo yaraaday madmoodaa, maadaama hawshan ay sidaa ku dhamaanaysay si loo kala qaatay hawshaasi oo ay hadhuun hadda in gudoomiyihii maartii lagu wareejiyo madaxweynaha Kenya. Itoobiya si rasmi ah u shaacisay inay qaatay waayay gudoomiyaha hadii lagu wareejiyo Kenya. Dabcan shirarka IGAD mar walba qofka haya wadankiisa inta badan yay ka dhacaan, oo tusaale ahaan hadda aad sabay waayeen maga dhacayeen adsa waxay uga dhacayeen inta badan de waxaa hayay hadda waxaa hayo gudoomiye ka ahaa ninka la yiraahdo Abiy Axmed. Haddii Uhuru Kenyatta lagu soo wareejiyay xilka oo Nairobi in ay madaxa isugu timaado ay noqoto, Soomaaliya iyo Kenyana khilaafkooda heerka uu gaarsiisan yahay aan ognahay, say Soomaaliya uga soo qayb gali doontaa shirarka IGAD? Walaahi talaabada kulli qaadan doonta war ma hayno, laakiin maadaama ururkan Soomaaliya ay aasaastay
طبعاً أنا كسواق يبغى شو قصبة كتها ودي وحي الوضع عارين سنة يو أوركاسي أرميز مدام الصومال قايبة كتها كسب سن إنه يكقي يبغى شو دور كنا يكقى تحق بأولاد هاي واجب إذا صار ويه لكن كل يكون مفرح يسوع إن مدحينا في أوركنياتها وقبط حلف قدون كمال تي إيجاد وحنا مدا أنت بدل مدام الصومال كينيا أرميها بدأ أسوها يان إن كينيا أي مال بدل كيف أي سنة يسوع ويدون يسوع إن مارت الصومال وحيابا لو عاديو سيدي بدا سيارة ما هذا وقت نزول الهيد مالك بحسن محكمة عالمي لو حلين لها مركز صوماليا طبعا كل وقت مفرح يسارين تاسي وان اغاندو نقاب اوكي هدي وهورو النغضة مارتي مدحوينها مارتي قدوميها ايقا هدو النغضة مكاس بانكرا وضمضة كالي ورقبالت ايقا تكمبت كاها معناها سي عدادة سيارة صوماليا كينيا طبعا وادعي كرتا اين كرسوني اي كرستو وضمضة ورقبالت ايقا تكوشرة مرة بدن ده وحاء إيمان كرامارتي دولتها أنت بدن وحاء أمديهن دولتها عن مسلم هين مرة بدن مدعي كرتو إن صومالي أو دولت مسلمة إن دولت كريستيان دولتها كريستيان هو عن مسلم هين كرعان مرة أدب معقولتها إن كينيا أي كرسوني يولي بتاجر أي كهشو صومالي أي كعددين يسور قبلات إيجاد هدي رسمي سير رسمي أولو رجوم مدح وينها كينيا هو ركينيا تحيلك قدومي إنما قبلات إيجاد marka Soomaaliya dabcan kuma faraxsanaan doonto xilkaasi haduu hurukiyata maartay laakiin shuruucdi ururkaasi oo Soomaaliya aasaastay ee u hoggaansanto maartay shirka ay ka qayb gasho xaalad la socoto oo meel walba urgoleedkiiga uu shir ku qabanayo ay la socoto ay joogto oo ay ka qayb qaato wixii looga hadlayo qasab ay ku tahay waa waajib saaran adduun ma san tahay gabagabadii ayaan joognaa maxaa ugu dambeeyay dhinaca Ethiopia gaar ahaan oromadiisaysi إتوبيا طبعاً هذا أفضل وطن كساعة على صور دافي وحوار هذا رسمي وقصب محمد شلو لكن ربشديه دعي يحارض هذا ويصف عن أود جرين ويان هذا الحين توقف بدن إتوبيا وحنا عن فلنا أنت وداش عن لسه ولاي دونه وحوار بحناها معلومات يعني كهل طبعاً شلي در هذا وين شبي نكلي لا شلي أنا هذا أبي أحمد وكون شبي إن مرت عدالة وهر كان دون عدة كذا بيسا ربشدهن جوهر حقي سوى وراها كصوب حي إلا شالين تقدميس. وراها رسم الجوهر كصوب حي ما نعرف. ما كان غير خير ورئيس يدهره وبحي أبي وكتم أمي. كلي تلس. تريد وانا إن إتوبيا دبوا علم عالمي مذهب. أبينا سو أنت كدبوا هذي وربعين تلا هذا والشيء إن عدالة وهر كان دونا كل ما رتي دباتك جيستي ما لك من العاصمة اسمها ملك أورميا وأي شيء كان إن ده جاري إلا يلحد أن يتدبر روح أنا يقول أنت ربش دهس وأنت بدنا قد حيون قبيض أو رمضة أو ما رتي وإسخلاف سن مركا حاردة إتوبي أردن ما هم طبعا إنك سو يجري كلام قومي هذا لك لصفنا وضع دنا جودهان إتوبي أنت ذكر سنة ويسك عادي أو ما رتي نتجري واحد ما تجرو واسمها ملك أورمضة يا قريبة كم إذا عاصمة إتوبيا وما أرمض كوبان تايم لها أي وحكة شيرين وحياباس وحياباس أنا طبعا وحلا فيلا يا إن ودم بينها أي سكر دمان دوران حلا لنا قاردون هذه ياد بدل ما حصلت هاي دوا ضيال كاسوحة وها وري بريل كاسوحة طبعا إنه فرنقينا يي أما إنه سو قد بيني ورر كي ودم بيني سومالي ذا برنامج كا وحاي أنت بيني يعني وانور محي عبدي تاني يقول أنت دم ب لما أنت يو سكت دوا وحنا ندين لنا سداسي نبدينه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.